كره دواني هاد مركي ومدحوينها الصومالي لان مدن احمد محمد محمود سيلاني ومقعاب الدقمدع عسب حيقو وكترسن قبل كاودل shirjiraayday qabteen deegaanka ku dhaqan degmadaasi xeego ayaa waxay ugu mahambaliyeen uguna mahadceliyeen madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici iyo waliba wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi geestooda hambalyadaasi mid lamida waxa u direen suldaanka guud ee beelaha Gadarbuurse suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal hadaba bahweynta Habar Yusuf oo si wada jir ah hambalyadaasi u direysa waxa hadalladoodii kamid ahaa halkan waxaan u nimidnay saddex sababood inaan ka hadalnaan halkan uu nimid waxaan u nimid koow inaan hambalyeyno dowladda ee uu garwadeenka ka yahay Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici labada mar waa qaran Maamina Waris iyo Raxmaan Xaaji Maxamed Sultaan ma hadda labaad waxay iska leh suldaanka iyaga guud ee beelahaba cafaan cabdiraxmaan jaamac dhowr saddex sababood baan ku leeyahay halkan anaku u nimid saddexdii sababood maan doonaynaa inaan maxay hadaan caddayno lambar kow waa hambalyada inaan hambalyeyno degmada xeego kolley toole wanqalkeedii iyo soo dhaweynkeedii iyo barnaamijyadeedii iyo ciyaaraheedii tol guud bay u yaallaan oo way dambeeyaan qodobka labaad ee u nimid inaanu ka hadalno waa inaanu ku dardaarno dadkan aanu ku nimidna xeego khaasatan beesha Habar Yuusuf maadaama oo halka lagu qaban doono xaflada maadaama oo halka degmadu ay ku socoto ay tahay iyagu kubati ay deganaayeen waxaan u nimidnay inaanu ku dardaarno inay dadka imanaya salaadiinta dowladda degmada furtaankeeda u imanaya inay u dhagan ugu leedahan inay u shaqeeyaan inay soo dhaweeyaan si cadaalad ah. Waxaan ku jiraa salaam baan ku soo dhaweeyneynaa, gacmo kuna baan ku soo dhaweeyneynaa. Waxaan bala qaaday degmada anako matqaana ahay matqaana waqti madax ma oo xiga waqti adag aan ku soo maray oo matqaana qofkii naga bukooda aan awtaarka ku sirci jiray oo wax dheega ku baqtiyay iyo waxaan arkii dhaqtarka meel gaadho aan lahayn ilaahay baan u mahadnaqaynaa xukuumadda Siinaayo iyo ciidankeeda mataqaanaa halkaan degmada noogu ballan qaaday eenna siiya baan ilaahay ku baryaynaa ilaahayna waan baryaynaa waxba ilaahaba xukun haya ilaahayna siiya baryaynaa dagaal waxa weeye waa degmadii ugu dambeysay ka soomaalilahaan soomaaliland ahaan uguna da'da yaray sidaa daradeed waxaan leenahay degmooyinka ka daaweyn dhammaan ay ka kooban Soomaaliland iyo xukuumadda ku dhawaaqday degmada xegoba in aanay kaga hadin halkaasi ee ay soo barbaariyaan kana gacan siiyaan waxaan u qabtaan nasiibka na siiyey degmadan dowladda ayaan aad u hambalyeynayaa gaar ahaan madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici aad iyo aad baan u hambalyeynayaa haddii ka timid aniga oo ku hadlaya magaca beesha Habar Yuusuf iyo magaca beesha Habar Cafaan magaca beesha Samarroon guud ahaan waxa weeye degmadani waa degmo u soo korodhay oo ku soo korodhay dalka Soomaaliland waa degmo u soo korodhay dowladda waa degmo u soo korodhay beelweyntaaba Samarroon waa degmo u soo korodhay beesha Habar Cafaan gaar ahaan Habar Yuusuf oo beesha aan ka soo jeedaa oo degaankeedi ilaahay ka dhigay gurbajoogta dibadda ee Habar Yuusuf waxa leenahay sida intii horeysa oo soo sheegtay inay waddanka maalgashadaan ay soo dhistaan iyo ka dhistaan maalgashadaan madaxweynaha qaranka maadaama uu noo magacaabay degmadayadii uu noo magacaabay degmadii aan ku dhalanay deegaankaygii ahaa mudane madaxweyne aad baad u mahadsan tahay waxaan kaloon aad ugu mahadcelinayaa cuntii ka shaqaysay oo uu ka kow yahay suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo cuntii kale ka garabka aad baad u mahadsantihiin degmadaad noo magacooday mudane madaxweyne aad baad u mahadsan tahay
sida hore loo sheegay ee uqaas sheegtay ee cid walba sheegtay walada qurbajooga maalqabeenada ilaahay ba maal leh dhamaan waxaan ku boorinay inay soo maal gashadaan dhulkooda anigu shakhsiyan ka khadar cabda oo daahir ahaan waxaan maanta halka ka shaacinaya inaan ka mid ahay ragga u tartamaya inay gudoonka degmada qabtaan وسميحة محمد علمي تي في عالمي جاي ستار مقلد بورما.